dumarku waxay qayb ka yihiin gobol-xumada maanta jirta maaha ragga keliya. dumar fara badan oo maanta nool ayaa waxay qayb ka yihiin burbur ku dhaca qoyskooda iyaguna oo sabab uga yihiin waxay sabab uga yihiin baahidii diinka uu u qabay iyada ayay ku dhibaataynaysaa, way ku xanibaysaa, way isu diidaysaa. bal naaga adugu xaaskaagiiga oo guriga ayaa kansatay oo isu kaa diiday oo u baahan inaad la dagaalanto saad wax uga hesho ka warrama maxalba. gabadha badan baa guryahoodii ku burbureen culays ay saareen raggoodii dhinaca gogosha markay tagto, ama iyadu ha kalaha dabeecad ha ka noqoto, ama maxaanku idhaahdaa waa xishood iyo wax aan dhaqankii soomaalida ka yimid ha noqotee diidmada gabdha badan isu diideen raggooda ama ay ku dhibaan gogosha inay u fududeeyaan markuu u baahdo waxay keentay raggu inay ka gudbaan iyada oo gabar kale raadsadaanoo suuqa gabar kale ka doontaan ay guursadaan oo guura labaad oo aysan ku talagelin ay galaan sababtoo iyadaa suquun ku gelisay gogoshi. sheekada igu yaabka badnayd waxay ahayd intii aan dhinaca dumarka barnaamijkaasaan ka dhegaysanayay nin baa waa ii sheekeeyey daris aan ahay. ninkaan waan darisnay guryaha dee waad garanaysaa daaqadaha ee isu dhow haddii shanqar badan gurigan ka baxaysa iyo haddii guriga kale ka baxayso waa la maqlaya. habeenkii gurigaas oo laga buuqaa. markaan maalmo ayaan saas aan u dhegdhegaysanayay oon buuqa maqlayn lakin waxa lagu wada hadlayda inaan maqlayn laakiin in guux unaan maqlayno yaan waan aqaanay wadaadka guriga degaan subax damaynta u yeeray waxaan ku eri banaanka isugu nimid reer niyo guriga habeen walba yaa ku dagaalama xitaa buuqa guriga ku jira gacantu i qabtay sidii asagoo dadka iga dhaxay meel cilaab intay igay wuxuu yiri niyo ma maqashay buu yiri xoolaha orgiga neefka orgiga la yiraahdo ariga habeenkii u dhawaaqo ma maqashay oo xerada ka dhex dhawaaq waaq isaga hayo mahmaa loo sameeyey bi orgigu habeenkii dhawaaqaya xeradaas ku jira wankuna waa aamusan yahay. marka wan baa la hadlo wuxuu ku yiri war orgiyow war habeen walba xal dhawaaqada ma iska aamusta. marka wuu u jawaabo wuxuu yiri buu yiri war niyo wow xilaaga ilaahay kugu dhibine shib iska dhaado xilaa waxa haystaan gudiid ana xilihi ilaahay ugu dhibo iga ogola waxa la qaylinaya waa xilihi baa diidan maas markuu soo qaataa maxaad uga jeedaa markaas waxaan uga jeedaa niyo xaaskiisa ilaahay ugu dhibo 17 sanaan qaba 8 caruur ay dhashay 17 ka sano si qabow iyo deganaansho ku jirta weligeena xukmaana kala qaadan xoog iyo farmaroojin iyo qolof iyo qasab waxaan ahayn xukmaana kala qaadan noloshaasaan 17 sano ku jiray. waa la yaabay waxaan ku yiri warniyo arrintaas waa arrin adag hadday saas tahay waa dhibaato maxaa u tijaabin weyday baan ku yiri inaad maaragtay bal aad mar kale gabadha ma kala hadasho arrinta ma weydiiso waxaan jooji ma tiri waa kari waayo yiri marka arooskii noo dhamaaday saan u qay waxaan arooska iyo waxaan ayna ku saabsan tahay iyo cusaybka dhaqan bay ii noqotay 17 sano xoogaya oo waxaan xoog ahayn aan wax uga qaadani. hadday saas tahay maxaa u tijaabin weyday guur kale aan ku iri oo noolka sheeka aan la yaabay marka meesha ka dhacday. wuxuu yiri niyo waan guursaday 3 sano ka hor baan waxaan goostay inaan guursado iyadana waa u sheegay wax saan u lahaa waa guursanaya meesha harta guursan ilaahay ayaan guursaday bi gabar wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo ay soo marxabaynaysa oo guriga markaan iridda ka soo galay iga hor imaanaysa oo aad iyo aad aan u jeclaadaan guursaday. maxaa dhacay gabadhii wuxuu yiri markii aan aqal galay ayay ii timid iyadu muraabaxa oo raalli oo diyaar ah iga hortimid mar alla markay iga hortimid oo diyaar ah ee hawada iga guurtay bismillaah war maxaa jira hawada dhan wuxuu yiri dareenka dhan baa iga tagay cabar haddii aan yaabanaa oo la dareenka maxaa kaa qaaday yaa waxaan yiri bal iska seexda waa iska seexda. habeenkii labaad waa sidoo kale habeenkii labaad waxaan yiri xanuunkaan oo xanuun hadda intaan jooga xalay ugu bilowday wax aan qabay ma ahayn bal waxaad samaysaa dharkaaga xiro bal dharkaaga xiro walaal dharkaaga bal isku xiro xijaabkaaga qaado dharkaaga xiro bal horta dharkaaga ku noqo dharkeeda dib u xiratuy iyadoo aad iiga niyad jabsan gabadhii dharkii markay xirato jirkeeda iga qarisay yaa xogaa hami soo galay oo dareen soo gala
markaasana xoogaa waxaan yidhi wareer gabadhii markii dharkii ay ku noqotay yaa xoogaa isbeddel kugu dhacay daqiiqada haddaan jooga gabadha jirkeeda asturtayba wuxuu yidhi waa qaaba kaba joogaaba 100% baan diyaar ah markaasaan waxaan ku yidhi dhegeyso xoogaa culture hab baan isticmaali jiray habkaan maranaya inuu yahayee qaab baan waxu samayn jiray isu kaydiid oo waa ku imaanayaa isu kaydiida maradaada ku dhego oo isdiid oo cabaar aan kula raftay kabacdi walaa laga yaabaa inaan xaajadii caadi noqotay sidii bay ii samayso markaasaan caadi ku soo noqdaybi oo gurigayga caadi noqday bal u fiirso waxay yidhi haddaan joognay oo gabadhii dhowr beri saas ayaa tiri oo dhegeyso warnima anigu xoogitaan iyo maalin dharkaaga xiro waa ku qasbayaayo qolof baan kugu taa dhulkan kugu dhufunayaa maalin walba waxbaan xoog baan kaaga qaadanaya gurigaan uma imaan war anigu nin baan u imid raalli iyo oo soo faraxsan iyo anigoo faraxsan aan jamaca gurigan ku galno haddii waxaagu yihiin qasab baan wax kaaga rabaa oo habeen walba waa ku qallacaya dharkaaga xiro oo qolof baan kugu taagaya war waxaas ma rabay sakay furbeetri waxaan ku qancin waayo waxaan la soo qabsaday inay yihiin oo anaga hadda awoodeedii aan ka bixi doono markaan muddo bila sidii ku wadnana waa soo istaagto waxay tirniyo dhegeyso aniga sakay fur waxaan ku khasbanaaday buu yidhi gabadhii raalliga ii ahayd inaan furo sababtoo ah dabeecadii 17 sano aan soo waday yaa maskaxdaydii iyo maxaanku dareenkayga dhan ba la qabsaday waxaan ogaaday buu yidhi 17 sano saan usoo dhaqmayay inaysan si fudud iga baayin halkaa maxaa mar idinkaga soo baxay bal qisadaa ilaahan guri maxaa ka soo baxaya waxaa ka soo baxaya gabadhaasu ninkaa mushkiladda ay gelisay waxay keentay in reer kale ku burburo gogol xumo darteed iyadana sabab u ah asagaa samir badnaa oo ilaahay samir badansiiye ma ahane hadduu rag kale ahaan lahaa waa hore isaga tegi lahaa ilmahaasuu ilaashanayay iyo nin wuxuu ahaa aad iyo aad dabeecad badan ilaahay u siiyey gurigii dambe u tegana wuxuu uga burburay dhaqanka iyada u bartay halkan waxaa iga soo baxday oonba is idhi nimankaa maalin walba gabdhaha ley waa kufsadaan oo gabar walaashooda oo dembi ka gelin ley way kufsanayaan ama mid inkaar qabta ah ay soo tababartay oo isu diidayoo xooggaaba u soo bartay hataa waa saas oo u fekeray war gabdhaho ilaahay ka baqa raggiinna ha diidinina gurigaan asagaad u timid gurigiinnii ninkaan baad uga soo baxday gurigee ninkaana uga soo baxday waxaad u baahan tahay asaga dartiis wey waxaad u timid haddaadan u baahnayn gurigi laad joogi lahay markaad gurigiisa ugu timaado inaad isxirto mare isku xirto oo labaduba isdhaafsato oo aad diiddo adigina diinkuuma ahanoo cadaabad kala kulmaysaa ninkaagana waxaad baraysaa dhibaato iyo mushkiladaad baraysaa marka waxaa rabaa inaad gabdhuhu ay fahmaan inaysan ninkooda isu diidin inay raalliya u noqdaan waktiguu baahanya inay u tagaan hadduu asagu uusan dareenkoodii iyo jinsiga iska dhirjiray inay kala hadlaan oo dhahaan warsaan wax ka bedel isan ka xishon sida asaga ugala hadli lahaa oo arrintaa ugala hadli lahaa waa inay iyaduna ugala hadashaa guryaha waxaa la rabaa maanta soomaaliyeed ee maalin walba u burburayay gogol xumo ka imaanaysa gabadha ama ninka inaan iska fahamno arrintaa xalinaa loo baahanya maaha ceeb inaan dhahna guryaha annaga aan ku xalina waxaan u nimid oo baahiyada inaan ku gudanna maaha